تعالي إسماعيل عبد الله يوسف روسي عبد الله الشهداء محمد عبد الله النور مناسبة دان واحد مسيهر سرلوسو أجاسمي إسلامر كان أي كو قلين جبين يين كو دواد بقول أردي أو برتي كل يده كلا دوغان أي بحسو جامعة دا بان أفريكان إنترناشنال يونيورسيتي أو كمي دا قوبها وحبرشي كو يالا قدها دالكا أردي دان أو نقني سدف عدي اللباد أي كأفل حيسا جامعة دا عالمي غاه أي بان أفريكان إنترناشنال يونيورسيتي أو كمي دا جامعة دا وغو تيدا وناكسن أي كو يالا قدها دالكا أي شيء مدش مناسبة دا أيكو قلين جبين يين أرديدا يا وحا كسو قيب غلي أو غوب جو كاها مسؤولين كترسن غلياش الدولة دا أو غهر ريو وسيركا وزارة دا عيارها إيا دالنيرا دا حكومة دا صوماليا محمد بر محمود حلي بانو قار كمي دا قدومياش يهوري دقموينكا قبل كبنادر مدح كسو عتي شركة دا هدالكا مامول كسرية جامعة دا معلمين والدين أردي إيا مرتي شرف كالي ugu horeen waxa madasha munaasabada qodobad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Pan African International University professor Isaac Ahmed Muuse isagoo ka xog waramay waayaha jaamacadda fariinna u diray ardayda ka aflaxaysa jaamacadda iyo kuwa u baahan inay ku soo biiraan jaamacadda isla markaana sheegay in jaamacadda ay tayo waxbarasho u hayso ardayda تاسين لغا غران كرو إن أي كأف لحين مسوريين مقام ساركوله دادك صوماليهد أو بلشدو دامانتا او أديه يا سيدو هذا القودي جاي وحن لايه أي أرضي دقال انتبسي همباليو خاصة هان وحن آد إيا آد همباليو قدر يا والدين تي سو غربستاري سبيشالي هويوينك وغاد هويوينك مركي انتكس كالفيري صومالي انكم كوها marka laga reebo international remittance ga waxa dadka naga soo gala international community ga waxa la siiyaan wax soo saarka waxa ugu badan booyooyinka waxa soo saaraan ogaada ardaydan 10,000 ee jaamacadaha kooda qaran jirnay kulli hooyaa ma taqaana fargareysa booyooyinka marka waxa uu diray hambalyo ogaadin iyo xaqiiqatan ee dibadda dunida ee dunida sabtayna booyooyinka maray سيدات وكالة واحد نمبر يقول لك والدين تا يا معلمين تي سوكر بستاري واحد كلو نمبر يقول لك يا ويبا تحكرين إيها لقلن سينا يا مداخل نرف الإسي ساك عفر تساعة وحقيقة وقت بودا قالي يا وقلتها لك علي إني كل دي الرجالية وقبط قوضي دلانك وصومالي عدين عكلا وحامداش حفلة دا ويدا دي رجلنا وچيدية أردي دا مسؤولينتي مرتي شرفتي كسوقيب قشي مداشة مناسبة دا ايكو قلين جبين ايين ادفع دي اللباد كاف لحيسة جامعة دبان افريكان انترناشنال يونيفرسيتي ما الى كل دماشاتي وحاوالك انا عني لسوقيبكم حفلتينا انا اني معنوصنا انا اني شرفنا انا اني مليكلنا انا اهنا مليانيس ان مليانيس عيرنا هنبريا شغال يا قوتين هنبريا شعلا قفتي شعلا وحيلا قفتي وحفا ليا ما هيلو شخانا فلن نكتي ماذا دادكا مقا عدا معد سوقية الباب والبو وقناس ليين قراعة وصومالي عصومالي يكون لان ووجي سكرتان هاي عادي سنين هاي عادي سنين وحان آمن سنة هاي مقا عدا معدا أولوكو داري كرسونا بينا إنا سوق إذن فرنسو وحان ليا هاي همباليو كنتي وحاد مجيسين دادال إيا دبرادي waxaan rajaynayaa insha Allah inay nolosha inteed kale in fuusato ma qalin jibinina ee waa qalin bedelateen chapter kamida chapterada nolosha ama waxbarashada ayaad dhameysan waxaan in rajaynayaa inaad horo sii socotaan oo darajooyin kale aad waxbarasho iyo nolosha qayb kamida inaad gaartaan haddii Ilaahay raado ugu dambeyn xilliban Dr. Maxamed Xasan oo ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Barre Maxamuud ayaa kula dardaarmay ardayda ka qalin jibisay jaamacadda caalamiga ah ee Pan African International University in culuumti ay barteen ugu adeegan bulshada Soomaaliyeed isla markaana shakhsiyan ay abuuraan fursado waxbarasho oo ay uga faa'iideynayaan bulshada Soomaaliyeed maadaama culuum kala duwan ay ka barteen jaamacadda Pan African runtii inta maalin kasta inta la dhigi lahaa kumanaana qalin jibis waxa ka fiican 700 ama 800 oo tayo fiican
wixii kumanaankaas ay qaban lahaayeen ayaga dadka gaarsiin karo laakiin hadii number iyo wixii dhan laga dhigo iyo kuwa macnaha hadii laga dhigo quantity oo tiro badan maanta qalin jibisay leh hadii laga dhigo xogaha waxay noqonaysaa inay macnihi beesho marka aadan u bogaadinaa professor Isxaaq iyo dhammaan macallimiinta idaarada juhdiga iyo dadaalka inay geliyeen arday quality leh inay soo saaraan waxaan idin leenahay halkaas ka sii wada halkaasna ka sii laba jibaara ardaydu maanta qalin jibinaysana idinkuna koley maanta shalay macnaha waxaa hadda maanta haysataan wiiraan darajada koowaadaad ka soo gudubteen inkastoo waxbarashadu weli ay tahay oo aysan halkan ku ekeen ama aysan dhammaanin waxbarashaduna ay soconayso ilaa iyo maxay too inta aad godka ka galayso waxbarashada aysan dhammaan laakiin maalinba dunidan horumartay ay wax kusoo kordhayaan ama ay wax kusoo siyaadayaan waxaa muhiim ah iyadana adoo nolol maalmeedkaadii daily life-kaaga hayo waxaad barateena dadka uga sii faa'iideynaya in aadna maalinba aada wax sii kororsato ama aada sii siyaasato waxbarashadu keliya halkan ay kuma eko waddanka waxbarashadiisi aad iyo aada ayuu muhiim u yahay ardada waxaan ku bogaadinayaa waxbarashada waddanka in aad iyo aada loo adkeeyo teedi kale waddankayga Soomaaliya qof walba waddankiisa ayaa dhistay maanta ardada waxaan ku bogaadinayaa hadday waddanka wax bartaan in any kind of job shaqo walba ay qaban karaan inay isku dayaan shaqo walba shaqo xishood ma leh wax walba waa isku dayid weyn waxaa idinka codsanayaa shaqo walba aad aragtaan inaad isku daydaan oo aad qabataan xataa macallinimo haddayn ahaan leh Cabdiqaadir Maxamed CBA TV Muqdisho